dadweynaha iyo qoysaska degan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama ee Aadan Ishaaq Axmed ayaa waxay eedo kala duwan u jeediyeen mas'uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka degmada Borama waxaana ay ka hadleen xayndaab lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama hase yeeshee garoonkaas waxa uu noqday mid haawanaya oo gabi ahaanba aan shaqaynaynin tan iyo markii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxmuud Siraanyo cabashada dadweynaha iyo qoysaskani ayaa waxa uu salka ku hayaa xayndaabka lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama kaasi oo halkii loogu talagalay gabi ahaanba uu dhaafiyey maayarka magaalada Borama isla mar ahaantaasina deegaan cusub uu halkaasi doonayo inuu gaarsiiyo xayndaabkaasi dadweynahani arrintaasi ganabka ayay ku dhufteen Suldaan Xasan Xadi Baade Caaqil Axmed Kaahin Giire maayarkii hore ee magaalada Borama Xuseen Tuur iyo sidoo kale xildhibaan ilka cas oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Borama ayaa iyagoo amuurtaasi ka warramaya waxay yidhaahdeen halkan berigii hore waxaan u bixinay iyadoo ay beerihii ahayd haruurka iyo tuqunka iyo galleyda intaba laga qodanayay waxaan u bixinay dan guud oo eribood la yidhaahdaan u bixinay beerana way ahayd eribodkii wuu demay shuruudna wuu lahaa markaan bixinay shuruud buu lahaa shuruudda ay waxay ahayd waxa la wixii shaqo ka soo baxa dadkii eribodka beerahoodii bixiyey baa leh haddii aanan talana wax laga siinayn shaqana wax laga siinayn tixgelin aan la siinayn waa beerahoodii eribodku maanta laga bilaabo waa beerihiisii hadalkuna wuu dhammaaday odayadu way hadleen run bay sheegeen waxqabadna ma jiro kolba ka meesha yimaadaayna dhagax gooniyo durkin buu dhigaa dhagax waxtar maaha reerkano sidii odayadii hore u sheegeen wuxuu bixiyo dadweyne uu ku bixiyay wuu ku badan yahay waxa weeye halkan waan joognay ilaa iyo maaragtay halkaa maaragtay ay yihiin maaragtay maxaan ku dhahaa meesha xafiisadu tuqun baa ku yaalay gacantaydaan ku haamoon ku gooyey dadkii lahaa ee beeraalaha beeraha lahaa annakaa ka amninay ninkii ogaa wuu ogaa kii shalay yimidda kama hadlaya anugu dadkii lahaa markay dhinteen agoontii hadhay iminkana waxaa ku dul maamulayaa waxa weeye nin shalay yimidda oo maaragtay kii maaragtay maxaan ku dhahdaa cadhiga la joogay iyo kii looda la joogay maamul bay wada noqdeen dhagaxaan la dhigdhigaa wax qabad maha meeshan waa dowladdu wa xidhay waan ogna kuwii ka kici lahaa anaga haydo odhan lahaa faxa in lanaga rawaasado lagu soo noqdo erbodka waa ishiida laga arkay laakiin ma aqbali doon maanta wixii ka dambeeya cid dambo halkaa garoonkaa timaada oo dhagaxyo dhigisa annagu waxa weyn halkaan aan dhignay anagu kii u dambeeyey iyo xuduudu u dambeysay meel baan dhignay oon isku ogeyn sagaal jeer baa laga durkiyey hadhunka yaala dee waxa weeyaan dad masaakiina degan dad waxa la leeyahay waa dulmi karaysiin kolba maayarka yimaada jaga haddaan la isiinin saan doonaa yeelaya ma noqonaysa dee baad ma noqonayso dad baale dhulka ilaahay baa horta dhulka la intii ka sokaysana dad baale hal ahaadaana waxa la wuxuu ugu yaala dhulkii ma jirta maanta degada cad weeyaan waxaad iska rogooyinka ku tuucsadiyo kurikuryada baabu waxay noqotay baarkinkii baabuurada lagu baranayay wax danahoo ay ugu yaalaan dadkii lahaa ama beerihiina waa laga baabiyey wax dan ay ku qabaan ma jiraan dadkoogiina hargeysay ka degaan waxa maanta haddaba ay taladu taagan tahay waxaan arkaynaa in si kale loo wado been la dhexiriyo runtu maantay noqon dadku ku dhimayaayo ku noolaayaaba waxa wixii aan ugu talagalay inuu noqdo weeriboor noqdo iyo ninkii lahaa inuu ka qoto haruurka waxaan bixinay isguullo waddanka dee kelidaya ma degerin bini aadan baa degan waddanka waddanka kelidaya ma reer ma degen oo qoys ma degene bini aadan baa degan halkan kolba wasiiriddu halkeer ka soo socdo maxay baan kudhi faraha ku fiiqfiiqo adeer noqon mayse wiilow noqon mayse waxaan anagu bixinay unbaa bixi waxaad dhagax ku kordhin kartaana maba jirayaba isku soo wada xooriyo
تلفزيون كعالم جاي ستار أي إسكود أي إنه أمور تاسو حكوي ديو ماير كمجال هذا بور أما حساهاتين نصور تجلي ويداي كذي مركي وتلفن كيس قعن توقف وياي وزارة الدولة سياه ولا سومالي لان أي لغة ورسوق يا إن أي جواب كبعصو هذا الخنيق صويرة يا قيسس كان يدد وين هنيك عبنا يا حين دابك لغو سمينا يو قران خديارة هي مغالة دبور أما وانو حكا ديه تلبشن كعالمي استار بور أما